gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Camar Jaketi ayaa xarig ka jaray wada interlog oo laga dhisay degmada Xamarjab. wadadaasi oo hirgeliyay maamulka gobolka Banaadir ayaa loogu talagalay kor u qaadista bilicda caasimadda iyo sidoo kale dib u hagaajinta isku socodka gaadiidka bulshada ee wadooyinka gobolka Banaadir. xarig jar kadib ayaa mas'uuliyiinta waxa ay gacan qaadeen dadweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadda xarig jarkani iyagoo ugu baaqay in ay ilaaliyaan dhismaha wadadani. dhanka kale mas'uuliyiintan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada kaas oo ay ka soo qayb galeen bulshada ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Xamarjab. munaasabadan lagu qabtay xarunta degmada Xamarjab ayaa ahayd mid lagu muujinayay wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhaxaysa maamulka degmada, shacabka ku nool degmada iyo ciidanka amniga, iyadoo goobta lagu soo bandhigay guulaha uu maamulka degmada Xamarjab ka gaaray dhinaca amniga iyo sidoo kale fulinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. gudoomiyaha degmada Xamarjab Guhaad Sheekh Xasan ayaa ka warbixiyay horumarada kala duwan ee degmada ka socda. runtii reer Xamarjab oo isku duuban waxay si guud uga shaqeeyaan amniga, waxay ka shaqeeyaan bilicdii iyo nadaafadii, waxay ka shaqeeyaan dakhli kordhintii iyo canshuurihii, waxay ka shaqeeyeen muddo dheer kadib in suuqii Ansaloti dib u soo noolaado isagoo casri ah oo si qurux badan loo dhisay. waxay hadda bilaabeen in ay barnaamijkii waxbarashada maadaama dugsiyadii dhexe iyo dugsiga hoose ay la wareegayso dowladda hoose gaar ahaan imtixaankii sideedaad ay qaadeen maamulka gobolka Banaadir in ay bilaabeen dhalinyarada reer Xamarjab in ay u kurgalaan oo data collection ay ka sameeyaan caruurta ku nool Xamarjab meeqa iskuul aado meeqa aadin sidee qoysaska danyarta ah caruurtooda wax u baran karaan. daraasadaas oo aan rajeynayna dhawaan inay soo dhamaato oo hadda ururka dhalinyarada ay gacanta ku hayaan, taasoo wax badan kusoo kordhin doonto hadduu ilaahay idmo bulshada reer Xamarjab gaar ahaan caruurtooda in waxbarasho free ay helaan hadduu ilaahay yiraahdo. gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa ugu baaqday bulshada reer Xamarjab in ay ilaaliyaan bilicda iyo dhismaha degmada. wadooyinka la dhisay inay ilaashataan jidcadayaasha hadda ay koow ka tahay degmada Xamarjab interlog la saaray sidoo kale inay ilaashataan wax walba la dhiso horumarkiisa iyo ilaalintiisa waxaa mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay dadka bulshada ku nool degmada. sida ogtihiinba maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorsheynayaa in degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan wadooyinka jidcadayaasha in interlog laga dhigo bulshadana ay qayb ka qaataan, annagana qaybta nagu aadan inaan qaadano, qaybta ganacsatada iyo bulshada laga rabana inay qaataan, annagoo isku duubanna inaan ka shaqeyno horumarka degmada. ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan oo munaasabadda soo gunaaniday ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay kor u qaadista fulinta adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. wacyigelinta macnaheedu waxaa waaye in dadku ay og yihiin waxay ka rabaan adeegyada iyo waxay bixiyaan iyo kana qayb qaataan wax walba oy tahay baahidooda in wax looga qabto. waxaa ka mid ah qaabka canshuuraha loo qaadi lahaa haddii amni ahaa lahayd iyo haddii ay ahaa lahayd nadaafadii dhinac walba. waxaan doonaynaa annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir bulsho isku xiran iska warqabta isla socota iyada iyo madaxdeeduba. waxaad ogtihiin dhaqaalaha iyo duruufaha lagu jiro, laakiin waxaan rabnaa niyadda inaan iskala joogno wax walboon qaban karana idinla qaban. hadda waxaa la soo furay halkan mashruuc World Bank uu ka taageerayo gobolka oo interlogga degmadu haddana kaasay waxay ka ahayd degmooyinka ugu horeeya oo lagu bilaabo. Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.